السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها قيمة هي شرفت مدن أدبانيني سلامينا وقت وعن ينور في عن بانيني رتشينا إن أيكوس ودوا هذا كنال كنا نعافي ماتك إذا كسرك عافي ماتك قويسك يقريبك إن شاء الله إنه ما أنت كوس وقادن دون فإذا الله قد دحلو لتشوك يلا شاكيسك iyayn waqti la la qaado waalidinta dadka waaweyn iyo marka dadka ildariska ama majuurka ee aqligooda iyo jirkoodu intuba u markaa bislaaday arintaasii waxay ku faa'iideyn doontaa faa'iidooyin aad u badan saddex qof intaynaan u guda gelin iyaga mawduucooda ama aynaan runtii istul taagin faa'iidooyinka laga hadlo waa inuu saddexaba ku soo ururinay waxaan ku xasuusinayaa saddex qof oo bulshada ka tirsan inaad kaag dhawaataa waa kuu muhim waa dadka inta badan la yidhaahdo intellectualiska ama caqliga badan ee ilaahay caqliga hadaayadda iyo hibada u siiyey qofku inuu la saaxiibo oo uu kaag dhawaado waa muhim waxay dadkaasi ku yihiin sida shamac markaa ka baxaya meel madow oo waxaad kala hari doontaa waxyaabo badan oo fiican وانفع مستقبل كاريان ورشان معلمين تا يا دسكا يغو انت بدن اهل كاوا قون تا دسكا انا وانا كاك دواتو نرشان عاد بيغو في عانتي ويغن اوحا كاسو غاري دونا مدى معان او هنتي كوانفع واسكي هري دون غروف كاسا دا حاليا دسكا اعاد كاو مهم كاين الله چارتو او الله رفيق دو او حيلي كاستا يا وقت كاستا كاك دواتو وادد كواوين waxaanad ka heli doontaa saddexdan aynu tilmaami doono qodobka koobaad u yahay wisdom waa xigmad xigmado aad u fara badan oo laga yaabo inaanay gaarin da'daad ama aanay wali aanad ka helin adduunka isla markaas ayagu soo arkeen ama aqliyan buu aqligoodu siiyey maadaama uu yahay aqligoodu mid majuura oo qaan gaaray oo waxyaabo badan iyo xaalado badan ka soo talaabsaday xigmad baad kala haraysaa xigmaduna xilliyada qaar waxaa loo kombayr gareeyaa oo lagala mid dhiga aqoonta xigmadu aslan ma aha qofku wax uu barto dhinac marka laga eego waa wax talented ah ama inborn ah ama dabeeciya uu qofka ilaahay u dhaliyo oo siiyo laakiin waxaa xilliyada qaar lagu xiriiriyaa xigmadu inay ka timaado dhowr meelood inay ka timaado dhinaca dadka ku hareereysan qofka aqoonta uu leeyahay iyo markaas bayaada uu ku nool yahay arrimahaas waxa ay kobciyaan oo ay ka qayb qaataan inuu qofku ahaado qof xigmaawiya oo xigmad leh taas ayaa waxay u saamaxdaa in markaas xigmad fara badan uu qofku sheego oo laga dhaxlo haddaba waalidiinta iyo dadka waaweyn waxaad ka heli doontaa haddaad la joogtaad la saaxiibto xigmad ee xusuusnow qodobka labaad aad ka helaysa miisaanka iyo mugabalihi waa aqoon aqoonta siyaabaha lagu kasbado waxaa ka mid a aqoon la yidhaahdo formal iyo informal ba aqoonta loo kala saara yacnihi waa laga yaabaa inaanay si academicaliya aanay waalidiintani xataa iyagoo laga yaabo inaanay tacliim baran ayaa haddana aqoonta aad ka helayso ee sida indirectiga ama informalka ugu timi ee ay hayaan ee ay og yihiin ee caqligooda ku kaysan ee aad ka qaadanaysa ayaa waxay yihiin kuwa aad u badan dadka waaweyn oo markasta mudan karaamo xushmo qadarin iyo wanaag ayaa waxa ay leeyihiin inaynu ka dhaxalno xigmadaynu tilmaamnay oo ah mid lala masaalo ama xataa kama miisaan badan aqoonta in laga dhaxlo aqoon aanad ka heli karin iskuulaadka jaamacadaha koolejka iyo akademiyada oo dhan aanad ka heli karin aqoon la yaab leh oo runtii aada u cajiiba oo caqligaaga ka badan bay ku siin doonaan qodobka saddexaad ee dadka waaweyn sheekadooda laga dhaxlo la joogooda iyo la rafiiqooda iyo saaxiibtinimadooda laga dhaxlaa waxa weeyaan waa experience waa waayo aragnimo waayo aragnimadu waxay ka mid tahay wax runtii aanad gaarin weeye waayo aragnimo haddaad maqasho waa wax cimrigaagu ku gaarsiiyey oo marka aad la kulantay oo aad taabatay oo aad aragtay oo aad la dhaqantay taas ayaa la yidhahdaa experience
qofku waxa uu la noolaaday. Haddaba waxaad ka heli doontaa waxay iyagu la noolaadeen oo noloshooda qayb ka noqday oo ay soo arkeen. Ayaad adigu fursad waxaad u helaysaa inay tiyoori kugu siiyaan ama ay kaaga sheekeeyaan. Taasi waxay la mid tahay waxaad noqonaysaa iyaga oo kale sidii qof arkay ama xaaladda la iskulmay. Ha dhowto dadka kula faca ama ay isku daadatiin. Markaad arrimaha uga sheekayso, shaki ayaa ka geli doona da'daada. Waxay u malayn doonaan inaad tahay qof aad u weyn. Waxay u malayn doonaan inaad waxan aad marka aad ka caqli badan tahay ama siyaabo kale. Laakiin dadka waaweyn ayaad ka heshay. Waa waayo aragnimo dadka waaweyn aad ka heshay. Dhinac kale marka laga eego, waa mid ku anfacaysa noloshaada. Waayo aragnimada ay haystaan ama ay ku siinayaan laba nooc bay noqonaysaa: mid positive oo wanaagsan oo ku anfici doonta, iyo mid negative oo naftaada aad uga digi doontiin, dadka kalena aad uga digi doontiin. Waqti la qaadashada iyo la sheekaysiga waalidiinta, faa'iidooyinkaasaa laga dhaxlaa dadka waaweyn. Saddexda qof aynu xagga hore ku tilmaamnay ee hadday tahay dadka caqliga badan, dadka waaweyn, iyo dadka cilmiga ehelka u aaba, ee dug weyn aynu u yeelanno waa mid muhima. Intaas ayaa waxaynu ku soo dhaafaynaa ama aynu kaga tegaynaa kilibkeenni ku saabsanaa sheekada lala qaata dadka waaweyn, iyo saaxiibtinimada iyo rafiiqa lala rafiiqo dadka waaweyn, iyo saddexda faa'iido ee aynu tilmaamnay. In ka badan baa dabcan laga helaa, laakiin saddexdaas ayaynu ku soo khulaasaynay oo ku soo ururinay. La sii wadaaga oo u sii sheergareeya bulshada kale. Aynu doonayna inay ku baraarugsanaadaan dadka waaweyn oo lala sheekaysta faa'iidooyinka lala hadlo. Waana mid aakhiraya adduunba fiican uu qofku weyn in laga hadliyo oo loo sheekeeyo, isagana faa'iido ayay u tahay inuu qofku qof la sheekaysto. Waa mid u fiican. Idinkana waqti fiican iyo nolol wacan baan idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.